kulanti wanaagsan daawadayaal qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax ay dad shacab ah ay ku dhammaadeen oo goordhow ka dhacay aagga lambar 4 ee muqdisho iyo kala carar ka jira caawa magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan aagga lambar 4 ayaan barnaamij wareedkeenna ku eegi doonnaa qodobada kale ee xiisaha badan ee barnaamij wareedkeenna caawa aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jamcaali madaale oo seefta gasha kala baxay xilka qaadis uu ku sameeyey xubnihii u dambeeyey ee nabad iyo nolol ee kaga sugnaa degmooyinka gobolka banaadir ayaan eegi doonnaa ra'iisul wasaare xamse cabdi barrena wuxuu amar culus uu dul dhigay taliska booliiska soomaaliyeed iyo xogta laga helayo xilka qaadista saraakiisha ciidanka haramcad ayaan barnaamij wareedkeenna caawa aan ku jeexjeexi doonnaa militariga soomaaliyana waxay la wareegeen diyaaradaha habka casriga u samaysan ee dalka turkiga barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonnaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh balse haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee aad soo booqatay janalkeenna waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka macluumaadka iyo sidoo kale warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno mahadsanidin dhammaantiin caawa aan ku bilaabo barnaamij wareedkeenna faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax ay ku dhammaadeen dad badan oo shacab ah oo caawa abbaaro 7:09 daqiiqo oo fiidnimo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee muqdisho qaraxa ayaa jugtiisa si weyn abbaaro 7:09 daqiiqo looga maqlay inta badan magaalada caasimadda ee muqdisho iyadoona warar hordhaca ay ka soo baxayaan khasaaraha shacabka soomaaliyeed ka soo gaaray qaraxa warar qaara ayaa sheegaya in qaraxa uu yahay miinada nuuca soo boodayda wuxuuna ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeen dhismihii hore ee hotel naasa hablood 2 ee aagga lambar 4 iyadoona goobta uu qaraxu uu ka dhacay ay gaareen laamaha amniga ee magaalada caasimadda ee muqdisho rasaas ayaa laga maqlayaa aagga lambar 4 uu qaraxu uu ka dhacay waxaana caawa xaaladda magaalada muqdisho ay tahay mid allow sahla iyadoona kala carar iyo qalqal xooggan uu ka jiro aagga lambar 4 ee magaalada caasimadda ee muqdisho dad u badan shacab ayuu qaraxani haleelay waxaana jira khasaaraha dhimasho dad kor u dhaafaya ilaa 8 ruux oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu uu ka dhacay waxaana la maqlayaa codadka gaadiidka ambalaasta ee gurmadka degdega ayagoo halkaasi ka daadgureynaya dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay islamarkaana ku dhaawacmay qaraxii miinada nuuca soo boodooyda ahaa ee goordhow ka dhacay agaarka lambar 4 ee magaalada caasimadda ee muqdisho laamaha amniga ee dowladda ilaa iyo weli wax wara kama soo saarin balse qaraxyada nuucan oo kale ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay ku soo badanayeen magaalada caasimadda ee muqdisho qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jamcaali madaale ayaa seefta gasha kala baxay wuxuuna xilalkii ka xayuubiyey xubnihii nabad iyo nolol kaga harsanaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir macaawiye axmed muudey oo ahaa guddoomiyihii degmada xamar jajab iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada kaxda maxamed yuusuf maxamed yare ayuuna xilka ka qaaday madaale shakhsiyaadka loo magacaabay guddoomiyaasha cusub ee degmada kaxda iyo sidoo kale degmada xamar jajab ayaa waxa ay kale yihiin guddoomiyaha degmada kaxda ayaa loo magacaabay cabdulaahi sheekh cabdiraxmaan oo hore u ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka mucaaradka ku ahaa dowladdii nabad iyo nolol wuxuuna aad ugu ololeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud intii uu ku jiray doorashada cabdulaahi sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha loo magacaabay degmada kaxda ayaa marar badan waxaa magaalada muqdisho lagu arkay asigoo hor kacayay bannaanbaxyo looga soo hor jeeday dowladdii hore guddoomiyaha cusub ee degmada xamar jajab ayaa isna wuxuu xilka kala wareegi doonaa macaawiye muudey oo ka tirsanaa shakhsiyaadkii aaminsanaa falsafaddii nabad iyo nolol waxaana xilkaasi loo magacaabay kadib markii la dilay guddoomiyihii hore ee degmadaasi xamar jajab guddoomiye madaale ayaa hadda u muuqda inuu beegsanayo siyaasiyiintii aragti ahaan aaminsanaa xukunkii hore
ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoona weli ay xusid mudan tahay in maamulka gobolka banaadir xubnaha ugu awoodda badan weli uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda caliyare cali oo qayb ka ah xubnaha ugu awoodda badan xisbiga nabad iyo nolol ee madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno ra'iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa amar culus wuxuu duldhigay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed cabdi xasan muxjar kadib markii uu maanta booqday taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ra'iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed faray inuu adkeeyo ahamiyadda ay leedahay sugidda magaalada caasimadda ee muqdisho maadaama qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayna ka socdaan dagaallo ka dhanka ah al-shabaab ra'iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed uu uga cagajugleeyey inuu xilka ka qaadayo iyo sidoo kale talisyada ciidanka haramcad inuu dhowaan ku samayn doono isbeddel warar qaara ayaa tilmaamaya in kulankii maanta xijaar uu la qaatay ra'iisul wasaare xamse cabdi barre ay tahay kulankii ugu dambeeyey oo sagootin ah oo lagu sagootinayo taliska booliiska soomaaliyeed in laga qaado xijaar ayaa isku diyaarinaya in xilka laga qaado waxaana sidoo kale socda qorshihii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaare xamse cabdi barre iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku kala shaandheynayaan xilalka qaadistiga taliyaasha booliiska iyo sidoo kale kuwa haramcad oo hadda u muuqda kuwo ay weli ku dambayso taageeriddii dowladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo qodob wareedka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeenna caawa haddii aan faahfaahinno ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga soomaaliya ayaa waxaa ka soo yeeray war farxad geliya shacabka soomaaliyeed kadib markii maanta wasaaradda gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen in ciidanka militariga soomaaliya ay la wareegeen diyaaradaha ay leedahay dowladda turkiga ee la yidhaahdo beerakhtaar ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ayaa soo bandhigay sawirrada iyo sidoo kale muuqaallo laga soo qaaday diyaaradda oo taalla xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay taliska militarigu ay sheegeen in dowladda turkiga ay ku wareejisay saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal odowaa yuusuf raage ciidamada dowladda soomaaliya ayaa gacan ku dhigista diyaaradaha dagaalka ee dalka turkiga waxay ka saacidi doontaa in si madax bannaan ay u adeegsadaan diyaaradahani habka casriga u samaysan dowladda dalka turkiga ayaa dowladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxay ku wareejisay ilaa iyo 8 diyaaradood oo ah nuuca kuwa dagaalka balse dowladdii hore kuma wareejin gacanta ciidanka militariga guud ahaan saaxiibayaal waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doono waxaan idinka codsanayaa inaad rukumataan janalkeenna si ay idiin soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno mahadsanidin dhammaantiin